xilibanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen xaruntooda waxa ay ku ansixiyeen xeer dhowr aya geyiga Soomaalida xeerkani oo dhowr qodob ka kooban ayaa lagu eedeeyay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta inay si bareer ah ugu xadgudubtay siyaasadda madaxbanaanida Soomaaliya iyadoo gabi ahaanba dalka laga mamnuucay shirkadda DP World soo dhawaada xildhibaanka fadhiga saddexaad kulankiisii koowaad oo maanta inoo furmaya kalfadhigan oo noo furmay 10kii bisha Maarso kuna ekaan doono 10ka bisha Luulyo ama bisha 7aad ee 2018 socon doona ku soo dhawaada Ilaahay tawfiiq iyo tawfiiq midnimo Allahna waafajiyo hori horan waxaan jeclahay inaan magacyina ku soo dhaweeyo saddex xildhibaan saddexda xildhibaan ee cusubayd oo dhawaan sheelad la daariyay oo yahay xildhibaan Nuur Iido Beyle, xildhibaan Faatax Saciid Xasan iyo xildhibaan Maxamuud Cabdullaahi Sheekh Siraaji. Kusoo dhawaada waxaa kaloo aan halkan ka caddaynayaa sida uu qabo xeer hoosaadkeena iyo nidaamkii doorashooyinka. Waxaanu caddaynaynaa in kursigii uu baneeyey xildhibaan Xuseen Cusmaan Xuseen uu bannaan yahay maadaama uu ogolaaday inuu qabto shaqo kale oo aan ahayn xilka wasiirnimo. Saa daraaddeed kursigaasi sharciyan waa bannaan yahay. Xogayaha guud waxaan amrayaa inuu galkaasi u gudbiyo guddiga doorashooyinka madax bannaan si ay soo buuxiyaan. Intaa ka sokow mudanayaal, ajendadeena maanta ka kulankiisa koowaad ee golahan wuxuu ka kooban yahay dooda heshiiska shirkadda DP World, qaybinta warbixinta wax ka bedelka heer hoosaadka golaha shaqo waa koobniinkii weeyaan oo heer hoosaadka hore loo qeybshay, laakiin koobniin warbixinta meelihii wax laga bedeli si ay u fududaato guddiga noo soo diyaariyey, iyo qaybinta miisaaniyadii 2018 ee golaha shacbiga hore. Waa ansixiisi marta idinkana aad uga sii baaran tagtaan oo wixii aad ansixiseen ay tahay. Hase yeeshee mudanayaal, ajendada intaan la ansixin waxaan rabaa inaan idin sheego inuu isoo gaaray mooshin ay soo saxeexeen 11 xildhibaan oo codsanaya in laga saaro ajendaha dooda heshiiska DP World. Saa daraaddeed waxaa golaha ayaa iskale in ajendadaasi ku jirayso inaad sida ku ansixinaysaan. Marka cod baan idin gelinayaa mooshinka maadaama la ii keenay inaad idinka go'aan ka gaartaan. Saa daraaddeed ansixinta ajendada waxaan codsanayaa xildhibaanada 11ka ah qof hasoo waqtishaan oo u akhriya mooshinkooda u jeediyay golaha ama waxaa ka haboon in aad u codeysaan in laga saaro kuxigeenada dhammaan xildhibaanada saxaafadda marti sharafka sida ay weydiisteen gudoonka ku socota gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed federaalka, ujeedo codsi dib u dhigid arrinta DP World. Mudane gudoomiye, sida la socotid waxaa baryahan qabsaday warbaahinta caalamka iyo kuwa dalkaba, gaar ahaan baraha bulshada Soomaalida, arrinta DP World ee la xiriira heshiiska ay la galayaan dekadaha Soomaalida. Waxaan gudoonka sharafta la ka codsanaynaa inay dib u dhig ku sameeyaan kana saaraan ajendaha ee maanta hor yaalla golaha arrinta ujeedada ku cusan, si loo helo war sugan ee ku saabsan arrinta iyada ah oo
laga wareesanayna xukuumada aan u idmanay iyo wasaaradda si fiican uga hadlay barnaamijka markuu yimidna in ay ayagu keenaan kana doodaan barnaamijka asaga ah kadibna wixii ka soo baxa annaga golaha markaas la loo keeno macdamaha u idmanay ayaga inay yihiin dadkii arrimaha siyaasadda iyo mataqaana fur noo qaab sara waxaas ay mataqaanaan soo jeedintan maxamed umar cabdi qaalib عبدالرحمن هذا إبراهيم أنيق إبي أحمد محمود شيخ دقويني محمد إبراهيم عبدي ديتشي علي محمد موسى آمن عمر شامع ودي أحمد علي أحمد محمد شامع فاضم إسماعيل حسين آمن الشيخ عثمان فاضم حسن علي وحرجينا حل بعنا ذا ويدستي إن تذكرت أي جوغاني روبسدو وحن عصرا إلي يستيقان حل بعنا ذا سيلوتو صاحب الله أما ولا الله ويدستي دير ربان إن أي جوغاني ما سبني ريال وحا جوجوك أبقال يتضبات الحديوان نتيجة وحي نقطي وحا ديدي حل وحاك عموسي حل وحا أقلاضي بقال يلحظة نسيجيد سادرات ديدوان أنسح waxaan amrayaa xogayaha guud inuu heerka kan ugu gudbiyo aqalka sare oo ay ka soo baaran degan haday ogolaadaan siduu yahay ama hadii ay wax ka soo bedelaan ay nagu soo celiyaan si meelmarinta aan ugu sii dirno mahadsanidiin ajendadaas aan u gudubno ajendada labaad oo ah koobniinka warbixinta ee hoosaadka ee aqal ee golaha shacabka mudane maxamuud xaaji guddoomiyaha guddiga xoosaadka aan u yeerayaa inuu warbixintaas soo tabiyo أحمد ياسين محمود تلفيشك إستار مقالة مقدشو